يا غافل warmoogano hooyada waa hooska aad ku raaxaysanayso oo aad ku nasanayso waa midka awooddaadu ku xoog sameeyso hurdadeebad ku raaxaysanaysa hurdadeebad ku raaxaysanaysa adigoo ka xanaajiyay oo xumeeyay oo waliba ka hejiroday oo ka tagay hooyadaadu waa iftiinka noloshaada wallahi hadii aad iftiinka weydo oo ka tago waxaad ku dhex jiraysaa mugdi hadaba haleel oo ka daba tag iftiinka inta uusan ka tagin oo aadan weynin hadaba weydii dadka waalidkooda waayeen dhibaatada ay ka mareen wallahi ilmaha qaar maba fahansana ixsaanka iyo wanaagga ay nagu leeyihiin labada waalid waalidkuna waa ismoogaysiinayaa ilmahoodu waxay ku sameynayaan wayna ishilmaamsiinayaan cadfigooda iyo dhimrintooda waxaa ka mida way noo sabrayaan hooyooyin iyo aabow naga raalli ahaada wallaahi waxaan ku arkay garoonka ayaan ku arkay nin duqa oo dhabarkiisu soo qalloocday boorsooyinkiisa isaga ayaa wata wiilkiisana waa uu daba socdaa uma aabba yeelayo taleefan blackberry ah ayuu kal rogrogayaa waxaan weydiiyey kani ma waalidkaagiibaa soo aabbaha maaha ninkan ku hor socday boorsooyinka wada ee Allahoogeena ma sidaas ayaan waalidkeena ku abaalmarinay Alla maxay hoogtay saacadaas waa saacadaas aadan ku fakaraynin oo aadan samaynaynin una samaynaynin wax ixsaana oo aadan u shaqaynin iyaga oo aadan u qabanaynin waxa ay u baahan yihiin maxaa ka hoog badan saacadaas aad hooyada iyo waalidkaaba aad codka kor ugu qaadayso oo aad ka xanaajinayso ay ka xanaaqsan yihiin maxaa ka hoog badan saacadaas oo ka xun maxaa ka hoog badan saacadda ay waalidkaa jeefanayaan iyagoo raalli ka ahayn ma waxaad u caragelinaysaa wax aan macno lahayn ma waxaad u xumaynaysaa taleefan uusan kuu soo gadin sababtii waxaan macno lahayn miyaad ugu xanaajinaysaad u xumaynaysaa ma waxaad uga xanaajinaysaa sababta gaari inuusan kuu keenin uusan kuu soo xaadirin ma waqti yaroo asxaabtaada aad la qaadanayso ayaad uga xanaajinaysaa dhowr shilimaadoo lacaga inuu ku siiyo miyaad u xumaynaysaa adduunyadayuu u kulminayaa adiga maahan miya wuxuu u dadaalayo ee uu daalayo adiga maahan miya qofka uu dhibaatada u wajahayo soo adiga maaha meeqa ayuu daalay meeqa ayuu dhibtooday adiga dartaa meeqa ayuu u dhididay meeqa ayuu u dhibtooday adiga dartaa meeqa ayuu u raadiyey oo ugu hoogay shaqo adiga dartaa xasuuso wiilkaygiiyow xasuuso waalidkaagu inuu ku jecel yahay jaceyl saa'ida aad ayuu kuu jecel yahay kalgaceyl aad u xoogan ayuu kuu qabaa maxaa yeelay waa waalidka waxaa laga yaabaa waxyaabo inaad ka dalbato laakiinse uu kaa dibdhigo uusan hore kaasayn waxaadan ogeyn ayuu og yahay waxaa laga yaabaa in deyn xooggan lagu leeyahay uu awoodi la'yahay waxa aad ka dalbatay ama ay haystaan waxyaabo ka waaweyn waxyaabaha adiga aad ku fakarayso rabbi wuu xaaraantinimeeyey in la xumeeyo labada waalid xitaa in lagu yiraahdo kelimada uf quluubta dadka qaar waxaa ka mida kuwa aad u adag dhagaxa kuwa ka adag war waalidka ha la ogaado sidee xaalkoodu noqonayaa markay weynaadaan markay da'doodu aad u weynaato sidee buu xaalkoodu noqonayaa